kadib markii baraha bulshada ay shalay ilaa xalay isqabsadeen muuqaal laga soo duubay Dr. Xabeeb oo ku jira xaalad aad u adag oo uu ku sheegay inuu haleelay xanuun dhanka madaxa ah kaasi oo ah in dhiig madaxa uu ugu furmay ayaa waxaa soo tarayay mas-uuliyiinta madaxda caafimaadka iyo kuwa ku jira dowladda Soomaaliya ee ku soo booqanaya xaruntiisa Dr. Xabeeb kuwaasi oo la garab taagan garab istaag nooc waliba ah madaxda maanta soo booqatay waxaa qayb ka ahaa kuwa isbitaalka Marwa Fertility oo soo gaarsiiyay deeq lacageed oo ay ugu talagaleen inuu kaalmo ka dhigto Nuur Axmed Xuseen agaasimaha isbitaalka Marwa Fertility ayaa ugu horreyntii hadalka qaatay tiimkii hawlan ka soo booqan isbitaalka Marwa Fertility Center dantan aan leenahay waxay ahayd balinaan dhaqtar Xabeeb aan soo aragno oo waxa weeye abaal weyn bulshada Soomaaliyeed ku leh nin shaqo badan ummadda Soomaaliyeed u qabtay heel weyn maanta inooga wada baahna maanta Soomaalida dhan marka ka baxda caafimaad ahaan waxaan isleenahay waa mas-uuliyad gaar ah baan saaran baad caafimaad ahaan mas-uuliyad gaar ah na saaran sababtoo shaqo badan oo filli dhan caafimaad ka mid ah baa waqti adag aad u istaagtay ilaa haddana adigu qofka shaqada ugu muhiimsan ka hayaa Soomaaliya tahay marka Allah ku caafiyo caafimaad badan baan ku rajaynaynaa waxa weeye waxaan muhiimadanadu ahayd inaan xaaladaada aragno isla markaana bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo bahda caafimaadka si gaar ah waan ugu baaqnay inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dhaqtarka caafimaadkiisa si loola tacaali lahaa marka waa mahadsan tahay Dr. Xabeeb oo ah mid uu istaagay sanooyinkii u dambeeyay daweynta xanuunada ku dhaca dhanka dhimirka ayaa xilligan sheeganaya xanuun dhanka madaxa ah bulshada Soomaaliyeed ayuuna ka dalbaday garab istaag taasoo uu carabka ku dhuftay in si degdeg ah ay kaga soo jawaabeen codsigiisa bulshada dowladdana uu waqtigan ka helay garab istaag aad u xoogan maadaama uu ka helay baasaboorkii diblomaasiga jirdowlaha wasaaradda caafimaadka Dr. Samaria ii ballan qaatay in lagu abaalmarinayo diplomatic passport waa sawirka waa soo galay waa daawarqadeedi tusinayay ima sabcu soo qaatuun baa dhimay sidoo kale wasiir ku-xigeenka intaas waxaa kaaga sii tiran social media supportka aan keenay waa Marwa Facility Center lacagtaana way ku toonsiiye salaam iyo ducana way iibiyey warmaha sayiruu jiifa isbitaaluu jiifa aan ku booqanay asagoo maya xaaladan waa xaalad suura la cadeeyey waxaan u baahanahay marka walaalkay xasan sheekh maxamuud ow madaxweyne qiimo badan horeyna waxqabadkayga sheegayow wasiir xamsa alla wasiirada darjooga qiimo badan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.